وزيرك أصبح دلني يرد يعيرا سومالي لان يوسف محمد ميرابوس أو كميد هاس لبي صدن وزير وشلي وصار يسي مدحوينها أصبح سومالي لان أياك هذلي درين كيس كوادن هلك وزيرك دلني يرد يعيرا سومالي لان هو مقعبي مدحوينه وعوصيده وكلا وزيرك كهذلي أقرشيا شو كمل يا لقب الشدا يسيده وكلا هرمرين توزيرة دلني يرد يعيرا سومالي لان وأنا ما هالعلني يا مدحوينها جمهوريد سومالي لان وزبيها عبدي أو قرطي إلى أن كمل النقطة قريه سو وزيره أنا وأنهم بريانيا قاف كيو سيدا وصل لسيد دولدة أنا وأنا دوا مغشنا ووزير كعيارها وزير كعيارها نبدأ سؤال بدون بيجي يقول لي هو وزير يار أبا هات أنا وحريني أنا إنستيتيوشن بيزك وانديس أيه وزير كعيارها هو إنه هو كم هتسي markaan dhiso on qurxiyo waxa ka baqayeen ugu qabsadaan wasiirro kale ee leedahay wasaaradda waa weyn bestay oo tayda uu la soo wadaa aadi aad ma marabaad iyo saddexaad ugu mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dalinyarada iyo baada ciyaarahana waxaan u diriyaa boogaadin wanaagsan waa cusub baa inoo furmaaya insha Allah si wanaagsan baynu wada shaqaynaynaa geesta kala qaar kamida uqaasha salaadinta iyo wax garadka gobolka Sanaag oo shir tiraas ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyay isla markaana madaxweynaha Soomaaliland uga mahadnaqay magacaabista Yuusuf Maxamed Mirabozo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyagoo Ilaahay uga bariyay in wasiirka uu ku garab galo xilkaasi culus ee loo magacaabay salaadintu arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay dhahdeen waxaan hambalyeynaynaa dawladda cusub uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi madaxweyne waxaan sidoo kale hambalyeynayaa wasiirka daaxiliga maxamed kaahin ahmed iyo dhammaan wasiirada waxaan kala hambalyeeyaa gaar ahaan duraya annagu halkan isugu nimi salaadintii nabadoonadii saraakiishii indheergaradkii iyo wax garadkii gobolka Sanaag wasiirka cusub boos mire maxamed baan hambalyeynayna waana ku kalsoonahay hawsha loo xilsaaray waana la shaqaynaynaa si hagar la'aana ayaanu ula shaqaynaynaa waxaan hambalyeynayaa inanka oo ah caayiladihii halganka u soo dagaalamay reerkiisu ka mid yahay boos Yuusuf Mire Maxamed Nuux waanu hambalyeynayaa dowladan la dhisay Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi uu ka madaxda yahay waa hambalyeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu midda kale wasiirka boos mire maxamed waxa weyn ragga qiimaha leh ku jira isagana waa hambalyeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkaa waxaan raacinayaa madaxweyne wax badan baa ilbo badan baa halkaa dee noogu hadhay marka waxa weeye hilbaha noogu hareyna waxaan filayaa inaad soo raacin doonto halkan waxaan isugu nimi hambalyo inaannu hambalyeyno dawladda cusub Muuse Biixi Cabdi wasiirada dhamaantood iyo xukuumadda cusub inaannu hambalyeyno khaas ahaan inaannu hambalyeyno wasiirka reer ciirgaabo boos Mire Maxamed Nuux oo ah nin mas'uuliyadda loo magacaabay iyo mid ka weyn ba qaban kara aad iyo aad baan magaranaysaayay u hambalyeynaynaa wasiirka waa wajahidkii weynaa ee ninkii la garanayna waa wasiirkii walaalaha yihiin waa wasiir gobolka Sanaag ka soo jeeda waa wasiir ku filan reerka hadii ilaahay dadii bismillaah yiraahdaan magaranaysaayay ilaahayna u barakeeyo mudane madaxweyne marka ugu horeysa salaan diiran baan kugu soo direynaa ilaahay xilka kugu asturo diyaar baanuna u nahay inaanu kula shaqayno hadalladii khudbadii aad jeedisheen khudbad qiimo leh bay ahayd inaad baragsi kale u wada garanaysa uga soo baxdid oo u dhameysid baa laga filayaa waxaan kaloo halkan ku tahniyadeynaynaa wasiir boos Maxamed Mire boos waa aqoonyahan waa siyaasi weeye yaanu kugu yaraanin waa nin ka meesha meel ka sii muhiimsan qaban kara oo responsible ah
مركز سجنا والله شغيني نوانو تاجر سنهاي عبد الرحمن عرب داود كالسن تي في هرجيسا.